الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين وحا ولا ليال إن بدن برها بلشدة كفافة وحيال سوي الرأى وآدي أدفر بدن وتصينا يدقن حمو إسلامك أصنع قلين أخلاق ذا وناكسن أيسن قلين قيم كأي قفك تشيرتان كي سوحوني بهايا وحاسيها هذا وحويان وحي قبل فافيين أمويل الأيفافيين weliba dhaqanadaasi iyo sawiradaasi waxay tusinayaan waxyaalo anshax xumo ah oo aan fiicnay gabdhaha waxa weeyaa muslimaadka ah oo Ilaahay subhanahu wa ta'ala xishoodka iyo xijaabka uu amray in waxa weeyaan dhinaca dhalinyarada looga faa'iideysto in laga helo muuqaalo ama gabadhu ha ku dhiirata iyadu inay duubto ama wiilkuba si kale ha uga duubo markaasna uu gabadhii waxa weeyaan muslimadda ahayd sawirkeedu uu hayay oo ku xukumo oo uu kaga faa'iideysto uu yiraahdo hadaadan waxaan raba aadan ii yeelin waxaan faafinayaa sawirkii aan ka qaaday ama sawirka ii soo dirtay baan faafinayaa oo ayaduna markaas waxa weeyaan dacfil iimaan haya iyo daciifnimada iimaankeeda laga yaabo inay u dhaga nuglaato warkiisa ayadoo isoranaysa sawir yuusan ka faafin xun markaasna rabitaankiisa u yeesho halkaasna awal sawir la qaada kaliya buu ahaa arinku laakiin faaxisho iyo xumaan ay ka dhalato halkaas ay ku weydo gabadhii muslimadda ahayd inanimadeedii ay ku weydo arinta iyada waxa weeyaan waa arin khatar ah mas'uuliyadna ay ka saaran tahay aabayaalka iyo hooyooyinka iyo gabdhaha laftigooda naftooda iyo wiilasha intaba waxaan leeyahay wiilasha dhalinyarada ah oo gabdho waxa weeyaan sawiradood badan helay oo gacanta ku haya ama waxa weeyaan gabdhuhu ha u soo diraan ama ayagu ha ka qaadeen Ilaahay ka baqa oo gabadha muslimadda ah hadaad faafisaan wax aad ka haysaan oo bulshada aad soo dhigtaan ogaada qof kasta oo daawada qofka muslimka cirdigiisa aad baahinaysaan qof kasta oo daawada dambiga uu ka arkahayo iyo fiirsanahayo idinka ayaa taxamulaysan ogaada waa dambi weyn oo fara badan weey ogaada qofkii muslimka cirdigiisi ayaa hal mar waxaad ku fasaxdeen boqolaal malaayiin bashar ah inay adduunyada daafaheeda ay daawadaan dambiga halka ka dhalanahaya wiilka faafinahaya ayaa qaadahaya ogaada waxa faafinaysaan waa wixii nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam من ستر مسلما ستره الله قف مسلم قفكي أسطرة وعيب قرية إلهي بأسطرة إلهي سبحانه وتعالى وحكو عقابك را فذي حد هذا إنه أديك ربناك صادقه وعيب تعالى الله فافيه أي إلهي كو عقابك را ويلك اللي يرضى وقبضنا وحويا سور كذا هيستا وكل هنا إنه فافيه إلهي كبق وح إيمان كرتم مال المال ما كمده أديك أنا سيدا سوكر إنه كو دعوه xaaskaaga inay ku dhacdo gabadhaada inay ku dhacdo uquuba Ilaahay subhanahu wa ta'ala xaqiisa kaaga timaada hadaad ku dhiiratay ina gabadha muslimadda afaafis waxa afaafinaysa waa faaxisho nabiguna wuxuu yiri calayhi salatu wasalaam kullu ummati mu'afan illa almujahirin ummadayda dhamaanteed waa la cafiyaa illa qof xumaanta iyo fisqiga la jahraya mooyaane gabadhii muslimadda ahayd wixii aad ka qabatay oo waxa weeyaan awradeedii ahaa hadaad muslimiin soo bandhigtay waxa tahay qof la jahrahaya xumaan la jahraya tahay khatar ayana ku jirta Ilaahay ka cabso gabdhaha muslimaadka ah oo iimaankoodu daciifay oo gaaray inay nin ajnabi ah sawirkeeda u dirto oo ay bataqaana u tuurto oo u haysata maxabba iyo jacayl inuu daa'im noqonahayo ama sida u jeclaanahayo waa inaad ogaataa dabin ayaad ku dhacday haddii shala aad ku dhacday oo daraad aad ku dhacday oo maanta aad ku dhacday Ilaahay ka cabso oo sawirkaaga jooji oo nin ajnabi ah u dirin oo waxa weeyaan iska daa sawirkan aad iska qaadaysid ama asagu ka qaadahayo gabdho badan baa markii la guri geeyay habeenkii la guri geeyay waxa loo soo tuuray nimankii aroosay sawirro ay la galeen nimanka iyaga oo kale ayagoo ku xumaynahaya oo gurigeeda duminahaya zawjkuuma aha dhalinyaradan jaamacadaha lala dhigto iyo dhalinyaradan beeraha lala fariisanahayo azwaajtiini ma aha Ilaahay inta ka cabsataan oo xishootaan ilaashada waad arkaysaan waxa baraha bulshada yaala oo xumaan iyo fisqi ah oo gabdhihii laga faafinayo ilaasho waxa weeyaan sawirkaaga oo yaan sawir laga qaadin
adiguna qofna ha u ogolaanin gabar saaxiib aad tihiin ha u dhiibin maxaa yeelay wiil kale u sii gudbinaysaa asaguna mid kale u sii gudbinayaa daminka lagu qoolay baad ku dhacaysaa arrinka isaga ka digtoonow xishoodkii islaamku ku amray la imow oo ilaahay ka cabso subxaanahu wa ta'ala hooyooyinka waxaan leeyahay iyo aabbayaalka gabdhihiina wacyi geliya gabdhahaasi guryay ka yimaadeen sawirrada laga qaadahayo oo waxa weeyaan sidaa loo baahinahayo wacyi geliya oo diinta ilaahay bara oo khayrka iyo madaarista geeya oo khayrka dhagaysta dhaha oo arrinkan xumaanta uu leeyahay dareensiiya gabdhihiina rag waxaa jira ayaguna ka ganacsada oo ka shaqaysta inayba duubaan aflaamta xunxun inay aruuriyaan oo duubaan oo waxa weeyaan YouTube soo dhigaan oo sidaas business iyo lacag uga raadinayo oo kullama dad badan u daawadaan xumaantaas waxa weeyaan ayaguna dhaqaale ka sameynahaya oo ka dhex arkay inay dhaqaale ka sameyn karaan awraadkaas dadka muslimiinta ah inay waxa weeyaan baahiyaan oo ay faafiyaan kuwaasina waa cadow waxay qaadanayaanna waa xaraam waxaan leenahay ilaahay ka cabsada kasabkaas aad ka shaqaysateen iyo dhaqaalaha aad ka hesheen waa kasab xaraam ah wax laga shaqaysta ma aha gabar muslimada cawradeed wax laga raadiya ma aha war ilaahay ka baqa oo xaraamta ilaahay uga toobad keena oo intayna idinku imaanin geeridu ilaahay u laabta oo maalka xaraamta ka jooga ilmihiina ku korsanina idinku ha cunina gabar muslimada cawradeeda dhaqaalaha ka raadinina ilaahay rizqi xalaal oo kala haydin siiyo dhammaanteen allah ina hanuuniyo sallallahu ala nabiyina muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in